taliyo ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Mudug oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Gaalkacyo isagoo dhanka kala digniin u diray odayaasha qaatay amarka ururka Al-Shabaab waxa uu sheegay inay si dib ugu soo noqon doonin deegaanada Galmudug. bismillaahir rahmaanir rahiim gobolka xaaladiisa dan kaaga waramo xaaladu waa iska degantaa boqolkiiba boqol waxyaalahaasina meel kasta way ka dhacaan oo qadar rabbi bay iska ahayd haddana xaaladu waa iska degantaa boqolkiiba boqol waa talaabooyin badan baan qaadnay oo magaalada waxaa ka jira adoogta bariyahan dambe in lagu sameeyo dabagal wixii dhacay dad badanna waa la soo xirxiray qaarna hadda way xiran yihiin qaarna wixii dambi lagu waayay waa la iska sii daayay runtana hadday ka soo bixi doontaa insha Allah sidaasina ahaan doontaa ilaa xal laga helo horta arintaasi waa arin fuleynimo cidii ku dhaqaaqday iyagoo jooga wadankoodii iyo dalkoodii oo si nabadgelyo ku jooga hadday kuwa dhiiga dadka banaystay oo caga jugleeyeen imaada waxay la tahay ninkii aada wuxuu noola mid yahay iyaga shaki xataa ma la gelinayo ma yahay iyo ma ahan midna ma ahan wuu yahay cidii aadana waxay noqon doontaa inay ayaga la joogaan aysan anaga noo imanin kulli way jiraan dad dhowr qof oo aaday laakiin waxaan maleynayaa inay ayaga la joogi doonaan sababtoo ah qofkii shabaab aaday waxay la tahay macnaheedu waxa weeye inuu shabaab kale yahay waayo qofka u tagaahi kama soo noqdo iyagoo aan mabda'ooda soo siinin wax nooga qorshisan cadowna waa iska dhicin buu wax ku leeyahay cid allaale cidii aadana waxay noola mid tahay kuwa nala diriraya oo dadka dhiigooda banaystay iyagayna la mid yihiin waxaan uga digaynaa inaysan aadin oo dalkooda iyo dadkooda iyo ciidankooda iyo wax walba inay aaminaan dalkooda cidii aadana waxay la tahay inaysan ugu soo noqon doonin naftay badbaadinaya waaye haddayse wax dili karaan annagu 4 saac ayagaan hortaaganahay qori baan la hortaaganahay cid aan ka haybaysanin oo ka baqaynaana ma jirtee sababta looga baqayaa maxay tahay waa in la isweydiiyaa iyada laftigeeda waayo qofka maanta nafteeda aniga gacanta ku hayaa oo daqiiqad kamida iigu dari kara nolosha in ilaahay ii qadaray hadda ha iga qaada aniga waxaan kala soo horjeedaa dagaal nabadiid weeye dadka muslimka iyo Soomaaliya oo dhan dhiigooda banaysay cid ay deynayaan saqiir iyo kabiir ma ninka u haysta inay deynayaan wallahi nasa ku deynin ugu dambeyn waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaali ha u istaago sidoo iskaga dhicin lahaa iyaga